asalaamuullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibedaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaadhigi doonno ayaa waxaa ka mid a hogaamiyaha ruuxiga ah جلها وكيل هذا لان اللي أنا عبد الرسا قليف كي دقال أو لجو أركي مجال هذا العصانات يسان سان دجال أوسيح أو جيسان يس أو هل كاسير لجسو ورينا يو ورد رادا أو كسب سير تقدم بيس دجال كا دني حمزة يهير إيه كأو جاري أو اللي الشباب أو قرشها هلس أو أي كل هاي كديجان كالبور لفشليي وزير كتر سان دولة فيدر على السمال يانا وحيسي جوكتا وقصو دوكامي سنيان قد ما xaafado fog fog oo shabaab dartood xitaa dadka rayidka a inta badan ay uga guureen oo muqdisho ku yaalla muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biro oo ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeenimo ay sii baxayso jimco sabti ayaa soo gelaysa taariikhduna waxay ku astaysan tahay labayo tobanka bisha mey sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarne macluumaadyada laga helayo magaalada laascaanood ee gobolka sool aya waxay sheegayaan in maanta mid ka mida masaajidada magaaladaasi lagu arkay hogaamiyaha ruuxiga ah ee u dhabar adeegaya halganka reer s c inuu guulaysto mudane cabdirasaaq khaliif ahna hogaamiyaha golaha wakiilada somalilan oo dhawaanahan ku maqnaa dalka dibaddiisa islamarkaana la arkay isagoo shacab badan ku salaamaya sawirrarna kula gelaya mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaalla magaalada laas caanood guddoomiye cabdirasaaq khaliif ayaa waxa uu anbabaxay markii dad ugu wardambeysay shirirkii ka dhici lahaa adis ababa ee laysugu keeni lahaa somaalilan iyo s c ase ahaatee markii dambe wa fashilmay kadib markii somalilan ay diiday sharuudaha shirkaasi lagu qaban lahaa oo ay qayb ka ahayd in somalilan gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka sool waxaana guddoomiye cabdirasaaq khaliif markaa wixii ka dambeeyey uu waday dadaallo xooggan oo uu ku guulaysan karo halganka ay wadaan dadka shacabka ecc waxaana gudoomiye khaliif soo laabashadiisa loo arkaa inay dardargelin doonto dagaal xoogan oo magaalada ka dhacaa iyo ciidamada somalilan oo hanaan awood uu ku dhisan yahay magaalada looga saari karo gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee si dhab ah uga diida somalilan shacabkaaga ayaan xasuuqayaa iyoe hargayso fariiso oo mukeyf gaaro islamarkaana noqo shakhsi mar walba u saacbatuma in la laayo shacabkiisa gudoomiye cabdirasaaq khaliif ayaa somalilan ay ku eedaysay inuu yahay nin argagixiso ah islamarkaana argagixiso hoosta kala shaqayn jiray cabdirasaaq khaliif ayay sidoo kale somalilan ku eedaysay in lacago aad u tiro badan oo loogu talagalay in odayaasha dhaqanka uu hoos ka siiyo uu horey usii qaatay islamarkaana ilaai iminka waxaa muuqata inaan laga tuurin jagadii somaalilannimada balse waxay yidhaahdeen xeendaabkii somalilan waa uu ka baxay ninkaasi wuxuure u xuub siibtay kooxo huban ah oo puntland ka soo duulaantegey iyo kooxo argagixiso ah oo dhexda uu ka galay xildhibaan shahar ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ku eedeeyey in gudoomiye khaliif uu ahaa shaqsi markaasi u muuqday inuu yahay shaqsi argagixiso ah laakiin isku dhex qarinayay xeendaabka somalilan dagaalada ka socda magaalada laascaanood saddex bilood ka badan ayay qaateen laakiin dagaalkii ugu xoogganaa ee xilligan lagu kala bixi karo ayaa la fahamsan yahay in ay diyaarinayaan dhinacyada gooja cadde ciidamada somalilan weli way soo buuxdhaafinayaan somalilan maalin kastaa waxay isku dayeysaa in ciidamo hor leh ay deegaanka soo geliso si halkaasi ay dhibaato uga geystaan halka s s c na ciidamo loogu magacdaray hiil harti ay soo buuxdhaafiyeen furumaha dagaalka ciidamadaasi oo ay doonayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan islamarkaana lagu xoreeyo s c deegaanadeeda somalilan ayaa askar iyo saraakiil qiimo badan ku weysay dagaalada sidaa si la mid ahna s c khasaare ayaa ka soo gaaray oo waxaa muuqata in xilligan khasaarahaasi aysan waxba u arkin maadaama shan iyo toban sano kadib dhulkooda ay kula dagaalamayaan ciidamo katirsan kuwa somalilan oo dhibaato xooggan ka wada guud ahaanba deegaanadooda sirtii ugu cuslayd ayaa laga helaya xilligan io waxaa ku soo beegay dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay xamse xasan iyo weliba saciid cabdulaahi dani arrintan oo siyaabo kala duwan saacadihii aynu ka soo gudubnay ay u hadal hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada isla markaana waxaa la ogaaday in xamse cabdi barre uu dhowr jeer ka hortegay shirqoollo waaweyn oo siciid cabdulaahi dani uu u soo maleegay maadaama siciid dani marnabo uusan raali ka ahayn shaqhsi aan ka soo jeedin deegaankiisa in xil ra'yisul wasaare uu qabto wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda soomaaliya cabdikhafaar xasan xaange ayaa ku tilmaamay sababta madaxweyne dani uu u mucaaradsan yahay dowladda federaalk inay tahay markii uu waayey jagada ra-iisal wasaaraha wasiir xaange oo ka mid a xildhibaanada laga soo doortay puntland ayaa sheegay in madaxweyne dani uu aad uga carooday in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka waayey in uu usoo magacaabo jagada ra-iisul wasaaranimo siciid dani wixii ka dambeeyey doorashadii afisone wuxuu olole u galay kursiga ra-iisul wasaaraha hankaas iyo rabitaankaas waad la socotayoo way ku hungoobeen maalintii uu kursigaas waayey ayuu siciid dani dhexda u xirtay inuu khilaaf ka dhex abuuro puntland iyo dowladda dhexe oo ah inuusan la shaqayn karin haange wuxuu sheegay in madaxweyne dani uu beesha caalamka iyo hay-adaha dayncafinta soomaaliya ka iibiyey inaysan dowladda dhexe heshiis wada shaqayneed la lahayn wuxuu sheegay in reer puntland aysan madaxweyne dani ku raacsaneyn khilaafka uu khilaafsan yahay dowladda dhexe wuxuu ku tilmaamay mid dani uu xilligan si gaar ahaaneed danihiisa gaarka uga dhex waayay dowladda uuna kula dagaalamayo hadalkan ayuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka sheegay waraysi uu siiyey dalson t v isagoo kaga hadlay waxay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka buntland waxaana loo arkaa arintan in sir badan ay bannaan ka soo dhigayso siciid cabdulaahi dani ayaa weli ku dhiiranaya in ra-isal wasaaraha soomaaliya uu yahay mid ka mid a xogayayaasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud islamarkaana siciid uu u arko inuu yahay ninkaasi nin lagu shaqaysanayo xilkiisa waxaa kormeer indhindheena ku tegay xaafado al-shabaab dartooda looga baqi jiray wasiiro culculus oo dowladda soomaaliya ka tirsan waxaa kormerindhendheena ku tegay suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xilli uu amniga caasimadda muqdisho soo hagaagayey bilihii aynu kasoo gudubnay maxamed cali xagaa iyo cabdiraxmaan al cadaala waxay u kuurgaleen xaaladda suuqa weyn ee bakaaraha iyagoo u kuurgalay amniga suuqa iyaga oo kornmeer ku maray qaybaha suuqa oo markii hore canshuur ay ka qaadi jireen maleeshiyaadka ururka al-shabaab wasiiradan ayaa waxay kasoo dukaamaysteen dukaamada kala duwan ee ganacsi ee ku yaalla bakaaraha iyagoo intaas kadib usii gudbay dhanka isgoyska balaagsi halkaas oo ay kula kulmeen dhallinyaro wakhti ku qaadanayay hotel halkaasi ku yaalla bulshada caasimadda ayaa dowladda iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ku bogaadiyey isbeddelka amniga magaalada muqdisho halkaas oo ay sheegeen in wax badan laga qabtay xaaladii ammaan ee murugsanayd ee caasimadda ka jirtay wasiiradan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka qaranka ayaa usii jihiystay warshada weyn ee warshadaha oo waddadaasi ay raaceen iyaga oo socdaal ku tegay deegaanka daarusalaam iyo beerta deegaankaas oo boqolaal dad ah ay u dalxiis tageen amniga caasimadda ayaa muddooyinkii dambe soo hagaagayey iyada oo ciidan cusub lagu biiriyey kuwii hore ciidamadan ayaa lagu soo tababaray dalka yuganda booliis i moletaro ayaana loogu magacdaray waana ciidan sida milatariga loo soo tababaray sidoo kale waxaa la dhisay nidaamka wada shaqayneed ee dowladda federaalk soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo kala amar qaadanaya horjooge maxamed xuseen gaagaale oo madax u ah shabaabka ku sugan degmada ceel buur ee gobolka galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu waday qorshe hubka kooxda uu ugu wareejinayo odayaasha dhaqanka xilli uu socdo abaabulka howlgal lagu xoreynayo degmadaasi horjoogay gaagaale waxaa qorshihiisan uu wajahayaa fashil kadib markii ay odayaasha dhaqanka ee ku sugan ceelbuur iyo nawaaxigeeda diideen inay hubka la wadaagaan shabaabka halkaasi ku sugan maadaama uu horjoogahan qorshihiisa qayb ka dhigtay in hubkaas dib loogu soo celiyo gacanta kooxda sida lagu yihi xog ay baahisay warbaahinta dowladda awarbixinta dowladda ay baahisay ayaa lagu yidhi degmada ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa odayaasha dhaqanka waxay ka biyo diideen iskuday ay horjoogayaasha khawaariijta al-shabaab ay ku doonayeen hubka al-shabaab deegaanadaas ku haystaan in beelaha loo dhiibo marka la doonana laga qaato horjooge gaagaale ayaa kulan uu odayaasha dhaqanka qaybo ka mid a ceel buur kula yeeshay deegaanada garable xiindheere xagarey iyo ceel garas ayaa waxaa odayaasha si gaargaar ah ay uga diideen in ay kala wareegaan hubka shabaabka ceelbuurka jooga ay leeyihiin horjoogahan ayaa lasoo wariyey inuu doonayo in odayaasha uu la ciyaaro turub ah inu hubka ku wareejiyo iyadoo xubnaha u muuqdaan inaysan hadda qorshaha ugu jirin inay dagaal toos ah ka sameeyaan magaalada oo ay uga hortagaan ciidamada magaalada go-doomiyey ee iyagu doonaya inay gudaha usoo galaan odayaasha dhaqanka ayaa go-aankooda waxay u cuskadeen inaysan xilligan diyaar u ahayn in magaca hubka shabaab u saariyaan beeshooda sidaa darteedna haddii uu doonayo gaagaala wadahadal lala galo dowladda ama inuu isaga tago deegaanka gaagaale aya ayaa aya ka biyo diidan dalabka odayaasha dhaqanka waxaana lasoo warinayaa in mar kale uu isku dayayo in xiindheere iyo xagaley uu tago oo odayaasha ku sugan deegaanadaasi uu ku qanciyo in hubkooda ay usii hayaan al-shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa iyadoo dagaalka ugu xoogan iyo go-doomintana lagu hayo deegaano ay kaga sugan yihiin galgaduud guud ahaan waa nagayntaa tobinteenna barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigayyntan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo